waxaan idinka mahadcelinaynaa soo dhoweynta sharafta badan, soo dhoweynta qiimaha leh, soo dhoweynta wadaniyadda leh ee nagu soo dhoweyseen magaaladiina Ballaymataan ama degmadiina Ballaymataan, idagoo maanta waqti dheer la sugayey anaguna socdaal dheer ku soo jirnay. Aad iyo aad baa taala idinka mahadnaqaya marka labaad. Marka saddexaad, hadalkii saaxiibadii la socday ayaa runtii dhammeeyey murtidiisii, aniguina duceeyo bay hadhanon guddoomiyo sidaa la sheegayna. Xisbiga kulmiye maanta isma baranaysaan, ummadda reer Soomaaliya xisbiga kulmiye waa garanaysaa. 7 sano u soo talinayey, wixii u qabteena waa wax la qarin karo maaha. Waxqabadkiisu degmo gobol iyo degmo iyo tuulo meelan u gaarin ma jirto. Meel aanu raad aan ku faanaa ama aan tilmaamanaa aanu ka maqan yahayna ma jirto. Maantana halkan waxaan dee saa la sheegay degmaabaan siinay, waxaanan mar labaad diyaar u nahay. Mar haddaad ballan qaadeen inaad codkiina siinaysaan in degmadu waxay lahayd insha allah aan dhammaystiri doonno haddii alla ka dhigo. Waxaynu maanta ku ballamaynaa dalku mar walba waxaweyaan hoggaanka soo qabanaya waxa uu ku tartamaa ama xisbiyada qaranku. 3 xisbi qaran waa 3 xisbi qaran dastuurka ayna siiyey inoo jideeyey inaan 3 xisbi qaran yeelanno, inaan ku tartanno tartan xalaala, inuu ninka hoggaan tala qabanaya ama gole degaan ahaado ama gole wakiil ahaado ama madaxweyne madaxweyne ku xiran ahaadaan inay talo ku yimaadaan, tartan ku yimaadaan, oo aan meesha imanin cid iska fadhida uun iyo wax xoog lagu kala qaato. Marka maadaama xisbiyadu xisbiya qaran yihiin, tartankooda waxa loo baahan yahay inuu ku fadhiyo tartan nadiifa oo ah nin walba waxa uu dalka u qabanayo, wuxuu maanta dalka bedelayo, dalka halku gaadhsiinayo, aragtidaasa lagu kala dooray xisbiyada ee qolo kuma fadhino. Qolonimo waynu ka gudubnay, maadaan xisbiya u gudubnay, qolonimo waynu ka gudubnay, waxaynu gudubnay xisbiya qaran oo ku tartamaya. Maxaa nin walba wuxuu dalka u qabanayo iyo wuxuu barnaamijkiisa ku tartamaya. Anagu waxaan soo bandhignay berigii horena barnaamij waa soo bandhignay, barnaamijkii maanta anaguna faanaynin 80% in ka badan waa fulinay intii awooddii gaadhi dhaqaalehenu ahayd. Maantana mar labaad barnaamij cusub baan u bandhignay ummadda reer Soomaaliland. Waa laga yaabaa inay wax badan soo gaadheen bogtaad aragteen. Waxaan u ballan qaadaynaasi waxaa halkaa ku qoran ee barnaamijkeen ballan qaaday inuu naga noqonin waxa warqadu lagu qoray. Inaanu naga noqonin wax warqad lagu qoray oo maartay maanta uu cod lagu doonayo. Barnaamijkaa waxaan ku qoran waa waxaan ugu talagalnay Ilaahay inay nola qabtaan, rajaynaynaa inuu sidiisa u fulo oo nolosha maanta nolol ka wanaagsan ummadda reer Soomaaliya la gaarsiiyo. Ummad meeshay doontaa joogto in adeegyadii aasaasiga ahaa ee maanta ummadda taabanayay ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha in la tayeeyo oo kor loo qaado, in ummadda intaa ini gaadhi la gaadhsiiyo, wixii barnaamijka ku qoran in oo dhan, in dhaqaalaha dalka kor loo qaado, maalgashi in la dhiirigeliyo, shaqo abuur la sameeyo, waxaale waxa barnaamijka ku qoran ka dhigmayno wax warqada iska qornee. Waxaan ku wadnaayna sideed u fulino oo ummaddani maanta waan ognahay sidaa la sheegay. Aniga ninka madaxweynaha u sharxay walaalkay Muuse Bixiye, anigu 2 nin oo dalka iyo dadkani habeenna ka maqnay baan ahayn, 2 nin oo og baan nahay baahida iyo dhibaatada iyo gobol walba iyo degmo walba waxa yaalla og baan nahay. Ninka bayraahdaad iyo baahidaad og uma wax loo dhiibtaa ee nin maanta dee wuxuuba ku cusub yahay wax looma dhiibto. Cid walbana waan uga mudan nahayo ilaa maalintii maarata dhibaato waddanka Ilaahay naga dulqaaday ee maarata dowladdii dictatorka ahayd maarata meesha ka baxday ee dib u heshiisiin ahayd ee dib u dhis ahayd waan u soo taagnay anagu. Baasaboorona maanaan ahayn, dalkana kamaanaan maqnayn, saaad u joogtee maanu joognay. Marka taasaan ummadda kaga mudanahay maanta musharaxiinta kale ee nala tartamaya, waxaan ballan idin qaadaynaa haddaad reer Ballaymataan tihiin waxaan gaar ahaan idin ballan qaadaynaa in degmadaasi waxay leedahay insha allah kolbeytaalka
قرن كان يروح يلي هاي أنت هسه دقمين لما جعابي كوي هره هرتين مجعونا السنة هره مجعونا يا إم بدن ما تين أذا جدي كقبيهين أو حفيسين كل شقيين ين بسال جدي بوليسكا كعديد كي وحاسو أن قبيه ما ترى ذلك قبيه السنة حكي أنتي دخل جين يرسورس كنا يربك يعني وهي تالك لا يحول نجاح كنا ما يبلن ولا قادين دقمين دقمين نقود نتى إن شاء الله هذه هاد بدو ما سنتين وحين نوبلنا صدق يا طبعا كمبيش إنه فنبر هدي علينا جارسيو يعطك كل مياه سو ماها سو ملا هجرتو سو ملا هنولاتو عسبة كل مياه قول إيشتو عسبة كل مياه قول إيشتو